Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta bilaawday barnaamijka qiimeynta suuqa oo sanadkiiba mar ay qabato wasaaradda. Barnaamijkan ayay wasaaradda uga gol leedahay in qiimeyn dhab lagu sameeyo ololaha ganacsiga iyo sida ay u socdaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la Xuseen Maxamed ayaa ka warbixiyay ololahan ay maanta bilaabeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, isagoona sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore maadaama sanadkan ganacsiga iyo dhaqaalihii adduunka uu saameeyey caabuqa coronavirus. Maanta waa taariikhdu tahay 1-da bisha 2-aad February 2021. Waxaa si rasmi ah inoogu bilowday barnaamijka dib u qiimeynta suuqa magaalada Kismaayo. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland sanad kasta marka uu bilow yahay bisha 1-aad ama bisha 2-aad waxay samaysaa muddo 2 usbuuc oo siman olole lagu qiimeynayo xaaladda suuqa oo lagu ogaanayo heerarka ay marayaan ganacsatadii sanadkii dhammaatay suuqa ku jirtay. Sida aad ogsoontihiin, sanadkii dhammaatay 2020-ka wuxuu ganacsiga adduunka guud ahaantiisba gaar ahaan kan Soomaalidaba la tacaalayay saameynta caabuqa coronavirus oo hoos u dhac ballaaran ku sameeyey kobaca ganacsi ama dhaqaale ee ka jira adduunka iyo gaar ahaan Soomaalidaba. Wuxuuna yareeyey sidoo kale qulqulka badeecadihii imanayay magaalada Kismaayo ee ka imanayay dunida daafaheeda kala duwan. Waxay taa marka dhalisay in ganacsato badan ay suuqa ka baxaan. Waxay dhalisay ganacsiyo badan oo heerar sare marayay inay hoos u dhac ku yimaado. Wasaaradda ganacsiga marka iyadoo taa ka duuleysa, waxay sanadkan iyadoo taana maanka ku haysa rabtaa inay qiimeyntii sanadlaha ahayd si rasmi ah maanta u bilowdo. Waxaana shaqaalaha qeybta arrinkan khuseysa xafiisyada arrimaha ay khuseeyaanna ay maanta bilaabeen ololahaas oo si rasmi ah uga bilowday magaalada Kismaayo. Waxaan rajeynayaa marka ka rajeynayaa dhammaan ganacsatada ka ganacsata ama ku dhex ganacsata magaalada Kismaayo inay la shaqeeyaan tiimka wasaaradda inaa si rasmi ah ama si transparenti ah oo baxtirnaan ku dheehan tahay uga warbixiyaan xaaladda ganacsigooda uu marayo oo aan rabno inaan qiimeyntaas ku jaangoyno adeegyada kala duwan ee aan u diyaarinayno ganacsatada ee aan rabno inaan siino sanadkan inta lagu guda jiro. Waxaa kaloo rabaa fursada marka inaan ka faa'iidaysto arrinka la xiriira shaqtiyada wasaaradda ganacsiga oo aan rabno sanadkan laftirkiisana in ganacsatadii horor u geysatayna aan ugu bishaareyno ku cusubna aan ugu bishaareyno in wax ka bedel badan lagu sameeyay oo loo eegayo saameynta caabuqa coronavirus. Waxaan rabnaa marka arrinka shaqtiyadana inaan halkan kaga dhawaaqno isagiina halkiisa inuu ku sii yahay ololahan uu qeyb ka noqon doono. Layla Cumar Cabdullaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.